وأنا جهرنا كوجو شيء كل هنكي وما هالكن أنا جبر صعبة إلى هير وسير إلى أيه هير مدحوينه وحن كسب بلعب أنا هير في سكشن مدح غيبات بان كسب بلعب 1991 مركي وطن كلا سوق عليه وحن صوم مرة وترنشروين كلا سرية هديت أجاسم واحد هديت أجاسم جود وحن نقضي برصاب أما حن نقضي للتليه وحن نقضي برصاب وحن مك هاي وزير كي قرشين توزير هالك كله هالك بدرو أدقو قد بليد أدقو هذا الوضع شيء محن نقول marka damacaas way ku jiraan gurigaasina way ku jiraan waxaan ka mid noqon doonaa insha Allah mustaqbalka ragga han kale higsan doona hoggaanka dalka insha Allah wax naga hor joogaana ma jiro xisbi xeer fiican leh transparent laga dhex tartami karo oo flexible ah qof kastana uu xor u yahay inuu hankiisa ka dhibto marka degto dastuurkiisa marka degto shuruucdiisa marka degto systemku uu sameeysan yahay cid uu xidhan ma jirto dadka waxaan ka shaqeeyaa tashuushka ah in kulmiye kolba cid loo dhiibo maaha qaabkii uu tartamay madaxweyne Siiraayo qaabkii uu tartamay madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi qaab la mid baan nin iyo nasiibkii nin kasto hunguri hayana kamid buu noqonayaa tartamayaasha anna waxaan kamid noqon doonaa insha Allah markay goorteeda gaadhiyo waqtigeeda Muuse dabadi inaan u tartamo hoggaanka xisbiga kulmiye hungurigaas way ku jiraa way the stage salaanda boy hare ma jiro waa kii ugu dambeysay loolanka wali loolan imaka loolan waxaan ku jirnaa xisbiga in la soo saaro loolankaas waxa weeye inaan ku guuleysano in hoggaanka xisbiga in kulmiye lagaskiisa iyo taariikhdiisu inay sii jirto inaanu mar labaad xisbigu uu ku soo noqdo baaxadda siyaasadda iyo hoggaanka dalkaba inuu qabsado markaanu taa ku guuleysano ayaa wixii dambe tartana way iman doonaa mustaqbalka laakiin imika ujeedada iyo imka iyo tartanka ugu badan iyo lobinka jira waxa weeye in xisbiga la soo saaro oo xisbigu uu noqdo mid ku guuleysta hoggaanka mar labaad ee 5 sano soo socda ka markaanu soo saarno wuxuu leeyahay xisbigu golo dhexe wuxuu leeyahay wuxuu qabsaa shirweynayaal wixii inta ka dambeeya shirweynaha battle ground baa iman doona wala tartami doona kullee kamid baan noqon doona kuwa